madaxweyni hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in muddada dhaqangalka dastuurka ku meelgaarka ah ee dalka uu la dhammaanayo muddo xileedka baarlamaanka tobanaad xilli shaqada baarlamaanka ay ka harsan yihiin maalmo kooban. Xasan Sheekh Maxamuud oo ka mid ah musharixiinta madaxweynaha ayaa qoraal uu u diray madaxweyne Farmaajo iyo guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, waxa uu ku wargeliyey in muddada dhaqangalka dastuurka ku meelgaarka ah uu la dhammaanayo muddo xileedka baarlamaanka Soomaaliya. musharax Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka digay in dalka Soomaaliya uu dastuur la'aan noqdo, isla markaana waxa uu baaq u diray madaxda sare ee dalka maadaama duruufaha jira aysan suuragal ahayn xilligan in dastuurka afti dadweyne lagu meelmariyo. Sidoo kale, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ugu baaqay madaxda dowladda in ay qaadaan tallaabooyin lagu xirinayo oo looga hortagayo in dalku uu dastuur la'aan noqdo. Sidoo kalena waxa uu kula taliyey baarlamaanka Soomaaliya labadiisa aqal inay isugu yimaadaan shir degdeg ah oo looga arrinsanayo dib u eegista ansixinta dastuurka dalka oo ay waajibaadkaas u gudbiyaan baarlamaanka 11aad sanadka 2020 iyo afti dadweyne oo loo qabta dastuurka. waxaan ummadda Soomaaliyeed la socodsiineynaa in muddada dhaqangalka dastuurka ku meelgaarka ah ay la dhammaanayso muddo xileedka baarlamaanka tobanaad maadaama duruufaha jira awgood aysan suuragal ahayn in dastuurka afti dadweyne lagu meelmariyo. waxaan madaxda ugu baaqayaa in si degdeg ah loo qaado tallaabooyin lagu xirinayo oo looga hortagayo in dalku dastuur la'aan noqdo, ayuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee Soomaaliya. waxaa kale oo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud qoraalkiisa uu intaas ku sii daray in labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ay isugu yimaadaan kulan degdeg ah oo looga arrinsanayo dib u eegista ansixinta kama dambaysta ah ee dastuurka ku meelgaarka ah oo ay u gudbinayaan waajibaadkaas baarlamaanka 11aad ee 2020 iyo afti dadweyne oo loo qaadayo dastuurka iyadoo aan waxba loo dhimaynin qodobka 36aad gaar ahaan firqadiisa labaad ee dastuurka ku meelgaarka ah si looga badbaadiyo dalka xaaladda dastuur la'aanta ee ku soo wajahan maalmaha soo socda ka hor dhammaadka bisha Diseembar ee sanadkan 2020 si waafaqsan qodobka 57aad ee dastuurka ku meelgaarka ah, ayuu qoraalkiisa kusoo gebagabeeyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ahna musharax madaxweyne. maxamed idris raadi haye telefishinka dalsan muqdisho. gudoomiyaha golaha shacabka maxamed mursal sheekh cabdiraxmaan ayaa mar kale ku celiyey in baarlamaanka soomaaliya uu sii shaqaynayo inta laga helayo baarlamaan bedela midka uu hadda hogaamiyo isla markaana laga dhaariyo baarlamaanka 11aad. gudoomiye maxamed mursal ayaa hadalka ka sheegay kulanka xildhibaanada ay shalay yeesheen iyadoo ay kasoo qayb galeen in ka badan 140 xildhibaan. qaar ka mid ah xildhibaanada soo xadiray kulanka ayaa siyaabo kala duwan aragtidooda uga dhiibtay. ilaa baarlamaanka 11aad laga gaaray waxaa shaqaynaya baarlamaankan waa run heshiiskii daraa dhacay oo ahaa doorashada dadbaneed iyo maamul goboleedyada iyo dowladda ay ku heshiiyeen jadwalku ahaa. jadwalku wuxuu qorayay 10 ilaa 20 Oktoobar magacaabista guddiga laba heer ay ahayd inay maamul goboleedyadii ay soo gudbiyaan. ilaa ay hadda maamul goboleedyadii qaarkood ma soo gudbinin. labo, dhismaha iyo tababarka guddiga in la furay ahayd 20 Oktoobar ilaa 31 Oktoobar. ilaa ay hadda dhismahaas iyo tababarkii guddiga ma furmin, qaarkood guddiyadii waa maqan yihiin. saddex, soo xulista diyaarinta ergooyinka iyo codbixinta goobaha lagu qabanayo doorashada waxay ahayd 1 November ilaa 3 November in la dhameeyo ayay ahayd. ilaa ay hadda wax laga qabtay maleh. afar, doorashada aqalka sare inay dhacday ahayd 1 December ilaa 10 December inta u dhexeyso. waa dareemi kartaa, waa lasoo dhaafay, wax haba yaraatay aqalka sare oo la doortayna ma jirto. ilaan kuwii ka horeeyey oo magacaabistii labada heer gobol ma la dhammaystirin, dhismihii iyo tababaradii guddigii ma la sameynin, soo xulistii diyaarintii ergooyinkii ma la sameynin, doorashadii aqalka sarena 1 December inay dhacdo ilaa 10 December lama sameynin. qodobka shanaad waa 6 qodob. doorashada xildhibaanada golaha shacabka waxaa la rabay inay dhacdo 10 December. maanta ayaantee waa 12 waay, ma dhicin ilaa 27 December. waxaa harsan waa guddoonkii iyo madaxweynaha oo janno 1 January ilaa 8 February ah. runtii waa dareemi kartaan in meeshaan haba yaraatee doorasho loo socon inay dhacdo. baarlamaanka saa ula socotid oo baarlamaankii 10aad waay, baarlamaanka 10aad vacuum kuma abuuri kara dalka si sharcigu uu qabo. wuxuu baarlamaankan banayn karaa, uu vacancy-ga samayn karaa markii baarlamaan la soo doortay oo la dhaariyey uu yimaado ayuu bedeli karaa. iyadoo baarlamaan la soo doortay oo la dhaariyey aan imaaninna,
baarlamaanka waa shaqeynaya ilaa xilliga mudqaana laga gaarsiin karo hadii la raali ka noqdo waan wax sharci dastuur oo jira waay bukumna lama sameyn karo horena madaxweyne xasan maxamuud uu saaxay haddana madaxweyne maxamed abdullah farmaajo uu saaxay sharciyan waa sidii nidaam dastuur loo waafajiyo dalku bukum lama gelin karo bukum inuu galana ma taas waxa loo leeyahay baarlamaanka baarlamaan ki bedel laha ilaa uu yimaado dalka bukum ma galaan sidoo kale qaar ka mid ah bulshada ku dhaqan magaalada Muqdisho oo si weyn uga dursugaya wararka la xiriira arrimaha doorashooyinka ayaa aragtidooda la wadaagay TV-ga Somali Cable. Magacaygu waa Imaam Rashiid Cabdi Axmed, ka mid ah golaha nabadeynta iyo dib u heshiisinta Soomaaliyeed. Waxa weeye arrintaad weydiiseen oo ah baarlamaanka shalay inuu yiri waqti firaaqa suus u dhicin baarlamaankan wuxuu sii jiraa ilaa baarlamaanka laga dhaariyo. Guddoomiyaha hadalkiisa waan dhegeysanayay qodobo badan buu cuskaday marka waxa weeye kolley wixii sharci ah oo baarlamaanku isku raaco baarlamaanka meesha waxaa loo geeyay inay sharci sameeyaan ayagu waxay noqon wakiil yihiin qaynuun samaynta iyo mataqaana wixii la isku raaco in ayaga qaynuunka wakiil u ah marka hadday waxa uu sameeyay ay sharci tahay oo ay qaynuunku waafaqsan tahay waxa weeye wax dhibaato ma keenayso waxaana filayaa inaan dhib ka jirin kolleyna waxaa uga jeedaa muddo cayiman ma ahay waxa weeye intii baarlamaanka lasoo doornayay maadaama la yidhi bisha December 28-keeday ku eg yihiin baarlamaanka la yidhi si aysan arrintaasu firaaq u noqonin buu dadka u sii sheegayay inay baarlamaanka imaan doono uu sugi doono baarlamaanka baarlamaankii shalay uu ka hadlay arrintii guddoomiyaha baarlamaanka Maxamed Mursal uu soo jeediyay ah in ilaa baarlamaanku baarlamaanka la ka imaanayo ay xilka haynayaan arrintaasi ana waxaan shaqsi ahaan waxaan u arkaa arrin wanaagsan sababta waayo waddanku waddanka hadda maanta xaalka aan joogno Soomaaliya qaranimadeeda hore usii socotaa dowladnimada hore usii socotaa ma aha in dib loo dhigo ma aha inaan foodo iyo qas iyo qallaas aan dib ugu laabano waayo baarlamaanka haddu meesha ka baxo oo madaxweyne meesha ka baxo waxaa laga yaabaa in foodo iyo qalqal iyo amni darro iyo wax walba ay yimaadaan laga yaabaa marka intii ay imaan lahayd taas inuu baarlamaankan sii shaqeeyo inta baarlamaanka la ka imaanayo annaga haddaan nahay shacabka Soomaaliya waxaan u aragnaa inay arrin wanaagsan tahay aragtidayda doorashada guud ee Soomaaliya sidaad ogtahay amaad la socotaanba waqtigii loo asteeyey ama jadwalkii ugu horreeyay ku soo baxay yacni dib ayay uga dhacday hadda sababtuna waa waxa la wada dareemi karo waxaa jiray isku dayo badan oo yacni maaragtay lagu raadinayay waa ogtihiin oo xukuumaddu markaas yacni maaragtay ra-iisul wasaare ma jirin markii ra-iisul wasaaruhu yacni maaragtay meesha uu ka baxay waxaa qasab noqotay inuu ra-iisul wasaare cusub yimaado taasi muddo ay qaadatay haddana yacni maaragtay khilaaf yar oo siyaasadeed oo dhacay darteed ayaan dhihi karaa yacni maaragtay dib u dhacaasi sabab ayuu yahay muhiimaddu marka dib u dhaca keliya yacni maaragtay maaha laakiin haddii broseskii lagu wajahayo doorashada uu socdo in waqtigu dib u dhaco aniga macno badan oo saas maaragtay ilama leh hadda waxaan dareemayaa saasaan loogu diyaargaroobayo doorashada ra-iisul wasaaruhu waa ka maamulada maraya iyo maaragtay si uu iskugu soo dhaweeyo wixii khilaaf siyaasadeed ee jiro marka taas ayaan isleeyahay maaragtay kolley dib u dhacaasi macnaha inuu ku yimid laakiin rajadeedu ugu weyn waxaa waaye in aanay waqti badan dhaafi doonin muddada xukuumadda waarsan xildhibaanada baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ayaa waxaa muddo xileedkooda ka haray maalmo kooban waxaana horyaalla ajendayaal dhowr ah oo laga doonayo inay meel mariyaan iyo miisaaniyadda 2021 madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in muddada dhaqangalka dastuurka ku meel gaarka ah ee dalka uu la dhammaanayo muddo xileedka baarlamaanka 10-aad xilli shaqada baarlamaanka ay ka harsan yihiin maalmo kooban xasan sheekh maxamuud oo ka mid a musharixiinta madaxweynaha ayaa qoraal uu u diray madaxweyne farmaajo iyo guddoonka labada aqal ee baarlamaanka soomaaliya waxa uu ku wargeliyey in muddada dhaqangalka dastuurka ku meelgaarka ah uu la dhammaanayo muddo xileedka baarlamaanka soomaaliya musharax xasan sheekh maxamuud ayaa ka digay in dalka soomaaliya uu dastuur la-aan noqdo islamarkaana waxa uu baaq u diray madaxda sare ee dalka maadaama duruufaha jira aysan suuragal ahayn xilligan in dastuurka afti dadweyne lagu meelmariyo
sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ugu baaqay madaxda dawladda in ay qaadaan tallaabooyin lagu xirinayo oo looga hortagayo in dalku uu dastuur la'aan noqdo sidoo kalena waxa uu kula taliyay baarlamaanka Soomaaliya labadiisa aqal inay isugu yimaadaan shir degdeg ah oo looga arrinsanayo dib u eegista ansixinta dastuurka dalka oo ay waajibaadkaas u gudbiyaan baarlamaanka 11aad sanadka 2020 iyo aftidii dadweyne oo loo qabta dastuurka waxaan umada Soomaaliyeed la socodsiinaynaa in muddada dhaqangalka dastuurka ku meel gaarka ah ay la dhamaanayso muddo xileedka baarlamaanka 11aad maadaama duruufaha jira awgood aysan suuragal ahayn in dastuurka aftidii dadweyne lagu meelmariyo waxaan madaxda ugu baaqayaa in si degdeg ah loo qaado tallaabooyin lagu xirinayo oo looga hortagayo in dalku dastuur la'aan noqdo ayuu yiri Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynihii hore ee Soomaaliya waxa kale oo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud qoraalkiisa uu intaas ku sii diray in labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ay isugu yimaadaan kulan degdeg ah oo looga arrinsanayo dib u eegista ansixinta kama dambeysta ah ee dastuurka ku meel gaarka ah oo ay u gudbinayaan waajibaadkaas baarlamaanka 11aad ee 2022 iyo aftidii dadweyne oo loo qaadayo dastuurka iyadoo aan waxba loo dhimeynin qodobka 36aad gaar ahaan firqadiisa labaad ee dastuurka ku meel gaarka ah si looga badbaadiyo dalka xaaladda dastuur la'aanta ee ku soo wajahan maalmaha soo socda ka hor dhamaadka bisha December ee sanadkan 2020 si waafaqsan qodobka 17aad ee dastuurka ku meel gaarka ah ayuu qoraalkiisa ku soo gabagabeeyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ahna musharax madaxweyne Maxamed Idil raadiyay telefishinka dalsan Muqdisho gudoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa mar kale ku celiyay in baarlamaanka Soomaaliya uu sii shaqeynayo inta laga helayo baarlamaan bedela midka uu hadda hoggaamiyo isla markaana laga dhaariyo baarlamaanka 11aad gudoomiyaha Maxamed Mursal ayaa hadalka ka sheegay kulanka xildhibaanada ay shalay yeesheen iyadoo ay ka soo qayb galeen in ka badan 140 xildhibaan qaar ka mid ah xildhibaanada soo xadiray kulanka ayaa siyaabo kala duwan aragtidooda uga dhiibtay ilaa baarlamaanka 11aad laga gaaray waxa shaqeynay baarlamaankan waa run heshiiskii dara dhacay oo ahaa doorashada dadbaneed iyo maamul goboleedyada iyo dowladda ay ku heshiiyeen jadwalku ahaa jadwalku wuxuu qorayay 10 ilaa 20 Oktoobar magacaabista guddiga laba heer ee ahayd inay maamul goboleedyada ay soo gudbiyaan ilaa ay hadda maamul goboleedyadii qaarkood ma soo gudbinin labo dhismaha iyo tababarka guddiga in la furay ahayd 20 Oktoobar ilaa 31 Oktoobar ilaa ay hadda dhismahaas ee tababarkii guddiga ma furmin qaarkood guddiyadii waa maqan yihiin saddex soo xulista diyaarinta ergooyinka iyo codbixinta goobaha lagu qabanayo doorashada waxay ahayd 1 November ilaa 3 November in la dhameeyo ayay ahayd ilaa hadda wax laga qabti ma leh afar doorashada aqalka sare inay dhacday ahayd 1 December ilaa 10 December inta u dhexeysa waa dareemi kartaa waa la soo dhaafay wax haba yaraatay aqalka sare oo la doortayna ma jirto ilaan kuwii ka horeeyey oo magacaabistii labada heer gobol ma la dhammaystirin dhismihii iyo tababaradii guddigii ma la sameynin soo xulistii diyaarintii ergooyinkii ma la sameynin doorashadii aqalka sarena 1 December inay dhacdo ilaa 10 December lama sameyn qodobka shanaad waa 6 qodob doorashada xildhibaanada golaha shacabka waxaa la rabay inay dhacdo 10 December maanta ayaantee waa 12 waay ma dhicin ilaa 27 December waxa harsan waa gudoonkii iyo madaxweynaha oo janna 1 January ilaa 8 February runtii waa dareemi kartaan in meeshaan haba yaraatay doorasho loo socon inay dhacdo baarlamaanka saa ula socotid oo baarlamaankii 10aad waay baarlamaanka 10aad vacuum kuma abuuri kara dalka si sharcigu u qabo wuxuu baarlamaankan banayn karaa uu vacancy-ga sameyn karaa markii baarlamaan la soo doortay oo la dhaariyay uu yimaado ayuu bedeli karaa iyadoo baarlamaan la soo dhaariyay baarlamaan la soo doortay oo la dhaariyay aan imaanina baarlamaankan waa shaqeynaa ilaa xilliga mataqaana laga gaarsiin karo haddii la raali ka noqdo waan wax sharci dastuuri oo jira waay bukum lama sameyn karo horena madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu saxay haddana madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu saxay sharciyana waa si nidaam dastuuri loo waafajiyo dalku bukum lama gelin karo bukum inuu galana maaha taas waa waxa loo leeyahay baarlamaankan baarlamaan ki bedel lahaa ilaa uu yimaado dalka bukum ma galaan sidoo kale qaar ka mid ah bulshada ku dhaqan magaalada Muqdisho oo si weyn uga dursugaya wararka la xiriira arrimaha doorashooyinka ayaa aragtidooda la wadaagay TV-ga Somali Cable magacaygu waa Imaam Rashiid Cabdi Axmed ka mid ah golaha nabadeynta ee dibuujinta Soomaaliyeed waxa weeye arrintaadi weydiiseen oo ah baarlamaanku shalay inuu yiri
وقت فراغ سوس أردن برمان كان وحسي تريا إلا برمان كان لك داري قدومي هذا الكيس وان لقسان يا قوضة بابا ضمب عسكدي ولكن وحاوي كل وحي الشرعي أه أو برمان كو اسكو راعو برمان كان ماشي وحال لوقي إن الشرع السمايا أيكو وحي النغو وكيليهين قينون سمينتا يو متغانا وحي الاسكو راعو إن أيكا قينون كوكيل أه مركا هدي وحا أو سمايا الشرعي تهي أو أي قانون كوافق سنتهاي وحاوي